xildhibaan xasan maxamed cumar bislo oo kamida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta waraysi gaar ah telefishanka caalamiga Ariel TV ku siinayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markiisa ka hadlay arinta muddooyinkii u dambeeyay ka taagnayd magaalada Boorama ku saabsanayd in lagu kala aragti duwanaaday qabsoomida doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale ka hadalka arinta saami qaybsiga. xildhibaan xasan maxamed cumar bislo ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland ay qabsoonto maadaama buuro xildhibaanka asxaabta qaranka siyaasadda Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ay isku raaceen in doorasho dalka ay ka dhacdo. Madaxweynuhu waa kii madaxweynaha qaranku iyo labada xisbi qaran ugu yeedhay solaadiintii ka soo jeeday gobolada Awdal iyo Selel waxay ka wada hadleen oo loo soo bandhigay in sidii ay doorashadu inoogu qabsoomi lahayd laga wada hadlo. runtii waa wax fiican weeye haddii laga hadlayo doorashada hanqaban iyo la qaban maayana cidda xaq u leh ee cilaaminaysa tira in oranaysa doorashadii hangallo waa madaxweynaha qaranka ee loo idmaday maadaama ay labadii xisbi qaranna ay ku taageereen in doorashadii la qabto horta waan soo dhaweynaynaa in doorasho la qabto laakiin cidda ka biyadiisan ee fikirka ka duwani ma foga waa wax la iska qancin karo oo doorashooyin ka horeeyaba halkan bay ku yimaadeen. haddii aanu nahay anagu in golayaashii deegaanka anoo kamida golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaan soo dhaweynayaa in doorashada la qabto oo xilligeeda ay ku dhacdo baan soo dhaweynayaa. wixii wada hadal ee tabashiina marna wax laga tagay maahine xilligeedu iman doonaa. dhanka kale xildhibaan xasan maxamed cumar bislo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay inuu diyaar u yahay in kursiga uu ku baneeyo in doorasho lagu bedelo. xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Boorama isagoona ugu baaqay inay ka fogaadaan hadallada lidiga isku ay warbaahinta isku marinayaan. sidoo kalena waxa uu sheegay in cid kastoo tabasho qabta miiska wada hadalka lagu qancin doono maadaama ay sidaasi tahay oo golayaashii deegaanku imika ay marayaan muddo ku dhow 7 sano iyo saayid kuwii qaranku ay marayaan ee sharci dejintu 15 sano iyo saayid miyayna ku qurux badnayn in doorashada ay dhacdo oo loo baneeyo in jiil cusub yimaado oo nabadal anaga waan soo dhaweynayaa in aniga la bedelo oo cidda kale imanaysaay ay timaado bedesho kuwa qarankana saasaan ka rajeynayaa iyakana inay noqoto oo jiil cusub ay yimaado oo la isku baneeyo kuraasta oo la sii jeclaysanin. marka sidaa darteed aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa in doorashada la qabto walaalaha gobolkana waxaan ugu aqalcinayaa oo ugu baaqayaa ma wanaagsana in media wax la isku mari oo la iska jawaabo ee waxay kaga wanaagsan tahay intuu media la iska daayo miiskooda hadal la isku yimaado haday dhalinyarada tahay haday cuqaasha tahay wixii tabasho ay danta gobolada Awdal iyo Selel ama guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland in miiskooda hadal la isku yimaado oo laga wada hadlo laakiin aan iska dayno media aan la iska jawaabin oo wax la isku marinin taasna waa soo jeedinayaa ma xuma dhalinyartaasi way fiican yihiin iyadoo taasi ay jirto haddii haddana odayaashii dhaqanka ee awalba aanu daba joognay in ay talada xukuumadda ay la soo gaadhaan iyagana in la tixgeliyo oo aanan laga dhigin dad aan matalin ama iyaga baan matalin ama gobolka baan matalin aan laga dhigin miiskooda hadalka la isku soo noqdo oo dhalinyarta iyo qaashiba ay soo wada farsan la isku aqal celiyo way wanaagsan tahay. laakiin waxaan ka jecelahay in media laga daayo oo la isku yimaado wada hadal fadhiya. وعمران حسين آدم ورلك تلفزيون كعالمي Ariel TV Boorama.